mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaa, gaar ahaan beesha Basanbuur, ayaa maanta magaalada Cayir gaabo ku soo bandhigtay 3 murashax, kuwaas oo u kala tartami doona golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee doorashooyinka soo socda. Murashaxiintaas oo ay ka mid yihiin aqoonyahan Axmed Cabdikariin Ducaale oo u sharxan golaha wakiilada Somaliland, iyo Saciid Jibriil Xasan iyo Maxamuud Cawaale oo u tartami doona golaha deegaanka ee degmada Cayir gaabo, ayaa munaasabad ballaaran oo loo qabtay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag, waayeelka iyo waxgaradka beesha murashaxiintaasi ka soo jeedaan, aqoonyahan waxgarad, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay sulaadiinta cuqaasha waayeelka iyo waxgaradka beesha murashaxiintaasi keentay, oo halkaasi ka cadiyay in beeshu isku raacsan tahay murashaxiintan. Waxaan leeyahay xafladda nimankan u dhignay waanu idinku soo wareejinay ee xisbiga kulmiyow war adiguna naga guddoon beesha reerkana waxaan leeyahay sidii wanaagsanayd baynu yeelay, sidii calool fiyoobaad bay yeelay. Waa inaan hal cod inaga khasaaroobin, hal cod. Qiimaha iyo qaayaha leh waxa aanu ku soo dhaweynaynaa saddexda xildhibaan. Waxaanu ku soo xulay marka hore Muuse Abokor, marka xigana beesha Basanbuur. Xafladda wax khilaaf oo ka jiraana ma jiraan, waa wax la isku raacsan yahay, qabiilku isku raacsan yahay. Waxaa sidaa horeba loo sheegay, halkan aanu ku soo dhaweynay musharaxiinta saddexda musharax ee ka soo jeeda beesha Basanbuur. Axmed Cabdikariin Ducaale wuxuu sharaxan yahay golaha baarlamaanka, Saciid Jibriil Xasan wuxuu sharaxan yahay golaha deegaanka, Maxamuud Cawaala Dayuurad wuxuu sharaxan yahay golaha deegaanka. Waxaanu halkan ku shaacinaynaa haddii aanu nahay beelweynta Muuse Abokor ee galbeedka degmada Cayir gaabo, gaar ahaana beelweynta Basanbuur, waxaanu maanta halkan ku shaacinaynaa saddex xildhibaan oo u sharaxan oo u tartamaya golaha baarlamaanka iyo golaha degmada ee Cayir gaabo. Wadatashi badan kadib, is-arag iyo muwaafaqo kadib, waxaanu halka u keenay maanta inaanu ka shaacino saddexdaa xildhibaan degmadan Cayir gaabo oo laba murashax ay u sharaxan yihiin golaha deegaanka iyo golaha sare ee baarlamaanka xubin u sharaxan. Waa u abaal gudi doonaan sida muuqata. Waa rag xula, rag aan soo xulay dhallinyarada iyo bulshada reer Cayir gaabo. Hanala doortaan xildhibaanadaas waa kuwa anfici dooma gobolka Sanaag. Musharaxiintaas Axmed Cabdikariim Ducaale oo u sharaxan golaha baarlamaanka, Saciid Jibriil Xasan oo u sharaxan golaha deegaanka, iyo Maxamuud Cawaale Xuseen oo u sharaxan golaha deegaanka. Saddexdaa musharax Ilaahay ha ku guuleeyo. Saddexdooda waxaan leeyahay guul, Ilaahay idinka dhigo kuwii guuleysta. Waxa codayaana waa dumar iyo maxeeda dhallinyaro, codka iyagana waa idin la garab taaganahay. Haddeer waxaan soo xulay saddex xildhibaan oo la isku raacay oo la soo shaandheeyey oo si fiican looga soo baaraandegay. Waxa weeye Axmed Cabdikariin, Xaaji Ducaale, Saciid Jibriil Xasan Faarax, Maxamuud Cawaale Xuseen, Hiiliyo Hoobo waan la garab taaganahay. Waxa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay murashaxiinta madashaasi lagu shaacinayay oo halkaasi ka cadeeyay waxqabadkooda. Annagoon odhanayn baddaannu macaaninaynaa, waxaanu ballan qaadaynaa wixii awooddayada ah ee golaha sharci dejinta aanu tartamayo khuseeya aniga Axmed ahaan inaan ka shaqayn doono sharciga sidii magaraysa sharciyada iyo cadaaladda, sharciga iyo cadaaladda loogu shaqayn lahaa, inaan ka si wanaagsan aan uga soo shaqayn doono gaar ahaan gobolka Sanaag oo had iyo jeer cabasho iyo magaraysa fara badan ay ka muuqato. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka qaban doono Ilaahay idinkii idinkuna igu soo ducaya. Anugu waxaan ballan qaadayaa haddaba haddii aan soo baxo aa codkay siisaan Ilaahay hortiini iyo hortiinna, waxaan ku ballan qaadayaa inaan u adeego danyarta iyo masaakiinta, inaan u adeego oo wax u qabto. Waa mudnaanta koowaad. Aad baan idinka mahadcelinaynaa sidaad noo soo dhaweyseen. Waxaan u mahadcelinaynaa waayeelkana soo xulay. Laakiin waxaan isku soo sharaxnay oo na soo sharaxay cuqaasha iyo dhammaan reerka oo isku raacsan inaan uga tartanno golaha deegaanka ee gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Cayir gaabo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan hambalyeynayaa dhammaan taageerayaashayada, waxaana ka rajaynayaa
إن يقول يوم حان كورا هذا أيان عدك نسيان. وقد ما ينتهي وحلك أسيك هذا اللي قدومي حسب كل مية قبل كسنة يوسف حسن فرح يعقاش يمرت شرف تي هلك أسيك سو غيب قشي وش جايني بيش أسير لقاتين مرشحين تاي كينين. وش أنت صدق ذا حلبان هريرة يجتاعن ولا قش عنا يو حسب جا مدني ماذا يهور مريت الصومالي لان كل مية صدق ذا حلبان أوكلا حلبان قلها وكيل ذا يلا بق حلبان أقولها دكان كا way soo xuleen oo soo imaamadeen oo ka soo tashadeen oo in badan la maqnaadeen beesha halkan suldaanka iyo jiifafka iyo cuqaasha iyo xilbanaanada hoggaaminayaan ugu horeyn anoo ka wakiil xisbiga kulmiye si rasmi ah ayaan u aqbalay xilbanaanada beeshaasi soo sharaxeen anigu waxaan ka mid ahaa musharaxiintii dafcadii hore xisbiga kulmiye iska shaaciyay وحبان تبيني مركز أنا شاعني وحي أنا تبيني مانتا أي أي نوم وقتي وحسب جو وحن الله هين وحسب جم يلا قعرري لكن وحن لنا هي مانتا ورمانتا الشلنتا حسب جو مانتا وشدني هي بانو لنا بيشن وحشر حيسا وبيلها اللي جاي قلنا قبلك وحروها عبد الرحمن يوسف عرتب اللي بانكي هو رجولها wuxuu ku soo baxay 9000 iyo dheeraad cod wuxuu noqday xildhibaankii Soomaaliland ugu codka badnaa ee Soomaaliland dhammaan xildhibaannada ugu cod badnaa beeshan way soo saari kartaa xildhibaan iyo 2 iyo 3 iyo 4 ba marka koowaad waa xil marka labaadna waxa wada beelka badan ama ku filan ama ka badan si kastaba ha ahaatee munaasabadii shaacinta xildhibaanadan ayaa ugu dambeyntii waxay ku soo dhamaatay jawi xasiloon iyadoo halkaasina dhalinyarada iyo hidaha dhaqanka ay ku soo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka munaasabadaas ka qayb ahaa wayoon Sheekh Axmed Star TV ayriga abo